kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasoo duurid aad ka joogtaan waa markale iyo xubinteeni faaqidada waxaana qodobada wararkeena diirada aan ku saari doonaa taliyaha militariga dalka Ethiopia Burhan Ujula digniin kama dambaysa wuxuu u diray wadamada deriska wuxuuna sheegay in ay faragelin ay ku hayaan digniintaas oo kama dambaysa uu ku sheegay haday faraha kala bixi waayaan dalkiisa إن أي ربا حلم إلوبانا أي كرد عدون تودمالاس ودمالا يا كاميدا وودن كا إريتريا يا مصر يا ودمكالو أو أي أغانا حدا مغعودا نحكم كوحي سيدون سيدو كالي وحاجر تاجب هادا لو يقانا أولا إن أي وارر حوغن أي كوغا داي هايدا لو يقانا ريركروس إي دالكا إثوبيا وحاينا قبتي غواريال هايداس أي لهايد سيدو كالي وحاجر تا هايدا قرامدا ميدوبي waxay ayadana u dirtay dalka Eritrea in ay kala baxdo ciidamada dalka Ethiopia ayna qaadato nabadgelyada geeska Afrika sidoo kale waxa la sheegaya maamul goboleedka Tigray in ay asagana madaxweynaheedu in uu rag fara badan oo saraakiil ah inuu xilka ka qaadi doono halkaas oo uu ku eedeeyay in ay geysteen bob aad u fara badan qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena ishana waxa ku hayay saaxiibkay captain Sirius oo aad u soo indhay qodobada warkeena soo dhawow captain marka hore waan dhawahay saaxiib balan ku horeyno dalka Ethiopia waxaan ognahay in ay dhalatus aad u fara badan ay soo bandhigeen maalintii shalayta ahayd halkaasoo ay wadamada deriska ay isku dhacsan yihiin ay ku cabsi gelinayeen waxayna soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan iyo hub aad u fara badan sax aad u fara badan bay soo bandhigeen sidoo kale maanta hanjabaad ayay haddana hawada u mariyeen iyadoo aan ognahay abi axmed in uu dhahay wadamada deriska anagu wax duulaan kuma nihin sax maanta taliyaha ciidanka militarygana waxa ka soo baxday hanjabaad aad u xog badan waxa u diraya wadamada deriska oo ay sayaan oo dhul iyo siyaasadba ay isku hayaan balna faahfaahi hadalka Burhan Ujula een arintaasi way jirtaa culaado een maalintii muxuu ahaa sanad guuridii 116 ee ka soo wareegtay maalik la asaasi ciidamada Ethiopia een xuskaasi waxa way madax fara badan ma khudbooyin ka jeedisay waxa ugu nuxur badan madax khudbooyinka ka jeedisay wasaaraha Ethiopia oo aad moodaysi inuu u boogadhay hayay waxa weeye gadoodkii waxa weeye ka dhashay hadalkii waxa weeye kala hore ka soo yeeray ee ku aadanaa wadamada badda cas iyo wadamada dekedaha leh een waxaad mooday wasaaraha Ahmed hadaladiisa inuu yaani waxa weeye diblomaasiyadeysnaayeen oo waxa weeye uu ku sasabay wadamadii ka xumaaday hadalkii ka soo yeeray een xaradana ka muujiyay ee badaha iska lahaa een halkaasii khudbadaha dadka jeedi waxa kamid ah taliyaha ciidamada Ethiopia Burhan Ujula khudbadiisa ayaan isdul taageynaa khudbada Burhan Ujula wuxuu ku amaanay ciidamada xogta dalka Ethiopia sidoo kale wuxuu hanjabaad u diray wadamada deriska iyo wadamo kale oo uu sheegay inay waxa way ku mashquulsan yihiin hubaynta iyo waxa way khalkhalgelinta Ethiopia iyo sidoo kale kala qaybinta iyo wuxuu dhisi soo dhaxmaraya ajendayaashooda soo dhaxmarinaya wadan muxuu ahaa jabhadaha ama falaagooyin ka jira dalka Ethiopia waliba yani wuxuu yiri waxay hubayaan buuri jabhada TPLF faano iyo sidoo kale ola wuxuu kala halkaas yahay jabhad uga diray jabhadaha dalkiisa waxa weeye ka dhex jira ka dagaalama marka waxaan isu taageynaa wadamada wuxuu yiri ajendahooda khaldan inay soo dhaxmariyaan falaagooyinka Ethiopia ka dagaalamaya waxaan u sheegaynaa buuri qorshahooda iyo ajendahooda inay waxa weeye ku hungoobi doonaan way ku hadmi doonaan ayaan u sheegaynaa buuri ma fahantay sida daraadeed wuxuu yiri hajo jaamburi farahana ha kala baxaan siyaasada arrimaha gudaha ee dalka Ethiopia wuxuu kala ahaa jabhad hawada u mariyay jabhadaha dalka Ethiopia ka dagaalama oo wuxuu sheegay sida jabhada Ola wuxuu yiri waa la soo afjaraya dhawaan dakam baan laga dhigaa sidoo kale wuxuu sheegay jabhada Fano ee falaagada Fano ee dalka Muxarada ka dagaalanta in sidoo kale la soo afjari doono sidoo kale wuxuu jabhadaha markuu u carabaabay oo ahaa jabhada hawada u mariyay waxa kamid ah TPLF oo heshiis la gashay dawladda Ethiopia xataa kamuna reebin carabka uu ku daray wuxuu yiri TPLF iyo waxa weeye jabhada Fano iyo jabhada Ola hadii ay waxa weeye nabad qaadan waayaan hubkana dhigi waayaan wuxuu yiri cagta la mareenaya hubka dhigis baan lagu sameynaya marka hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada Ethiopia uu ka jeediyay madasha ciidamada ay ku soo bandhigayeen awooddooda xuduudda Ethiopia waxay baaq u dirtay yani hanjabaadi Abiy Ahmed uu meedhi hayay ninkan ayaa waxa weeye mar labaad u diray wadamada waxa weeye deriska ay ku wan deriska ahaynba marka
wadamada ugu hanjabayo ee uu leeyahay ajendahooda khaldan wax soo dhaxmarsanaya falaagada Ethiopia ka dagaalamaysa waxaa kamida dalka Eritrea dalka muxuu ah Djibouti dalka Sudan dalka Masar laakiin waxa ugu horeeyay wadamada Eritrea iyo Masar baa ugu horeeyay oo hubaya oo mucaaradka Ethiopia aad u taageera markii Ethiopia waxaad moodaa in yani waxa weeye xaalad adag marba marka ka dambeysa isii gelayso dadka hoggaanka u qabtay inay aad moodeen yani ay caradooda iyo ajendayaashooda iyo hanjabaadahooda ay qarsan laayeen Ethiopia waxa lagu yaqaanay duulaan xataa haday qaadi sameeyna sheegi jirin waxa ka horaysa colaado laakiin waxaad moodaa wasaaraha Abiy Ahmed intuu xilka qabtay 6 sano oo xilka uu hayay Ethiopia in yani siyaasadeeda ay fadhiin in siyaasadeedu ay noqoto siyaasad yani muxuu ah taagtaagan oo hadalla waxa weeye qawoon la isku marsanayo muxuu ah baraha bulshada ama wadamada dariska hawada idaacadaha Ethiopia loo marinayo hadalla qawoon ayaad moodaa marka Ethiopia waxa la soo baxay 6 sano wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ka ahaa yani siyaasad qawoon oo ka aradan yani muxuu ah diblomaasiyada ka aradan iyo hadalla qawoon waxa weeye hawada loo marinayo wadamada dariska iyo kor wadamada isayaan meeshii waagi hore ay kula tacaamuli jirtay TPLF markay hoggaaminaysay xisbiga IPRF siyaasad degan oo qabow oo waxa weeye xataa qofka yani gowracayso waa la isku saxiyaa amala ma fahantay markii Ethiopia xaaladeedu way soo ximaanaysa jabhadii Ethiopia gudaheeda ka jireen waxaad moodaa inay awoodoodu si la walaamaysaad moodaa sida jabhada TPLF faano kale faana awoodan caadi ah bil soo baxay goolka maxaraha waxaanu sheegayna daawadayaasha sidee bay xabadu uga socotaa sidee baa la isku qalanayaa in qodobada heer leenka waxaad qoraado aad ku darin baaq ay soo saareen baa jira gudiga een muxuu ahaa in gudiga baadariyada Ethiopia ku midaysan yihiin waqooyiga Ethiopia oo waxa weeye afayeen baa u hadlay afayeenka oo hadlay waxa la yiraahdaa magaciisan sheegaynaaye magaciisa waxa la yiraahdaa tasfayd ayaa la yiraahdaa waa bishop ama baadari wuxuu yiri xaaladda goolka Tigray ka jirta xaaladan caadi ah baa ka jirta baahi iyo macluul iyo sakaraad iyo cudurrey waxa weeye shacabka Tigray ku dhimanayaan adduunyada wuxuu yiri waxaan ka codsanayaa inaysan halmaamin oo ay nagu halmaamin xaaladda waxa weeye qasa ka socota ee adduunyada nagu halmaantay xaalad bani aadminimo oo aad u liidata ayaa ka jirta goolka Tigray marka Soomaalida waxaan leenahay daawadayaasha Tigreegi waxa weeye naxsuuq jiray ee ila Muqdisho ila Raas Gambooni tagay ee umada Soomaalida baabiin jiray umada DDS baabiin jiray ee ila Waqooyi waxa weeye konfur nafta u keenay ee xataa dalka Djibouti cadaad isku hayay waka waxa weeye nafsiiba helay haqwa nafsi baa gudiga baadariyaha oo waxa ka hadlay magaalada loo yaqaan Adigrad ee goolka Tigreegi ku taala waxay dhahayaan xaaladda meesha ka jirta xaalad caadi ah adduunkiin uu naga sii jeestay Gaza iyo Falastiin baa lagu sii jeestay waxaan ka codsanaynaa in ilna xariis leh nalagu fiiriyo oo gargaar iyo dawooyin la soo gaaro Tigreegi waxa gaaray wax caadi ah mujaaca ka jirta mujaacana sunta hore lagu garaacay miyaha hadda ku soo baxday weli ka dhamaan sunta sunbu uu isticmaalay Abiy Ahmed hada weli sunbu isticmaalay ma fahantay wax la kufsaday iyo wax la dilay ilaa haddana waxa way soo kama laayeen ma fahantay marka yani Tigreegi nafsigii ay Soomaali ka galeen ayaa ku habsaday waxaan leenahay Soomaali ku bishaareysta afku waxa way baadiriyooda Tigreegi way ay afungi bay cabaad hayaan marka waxa leeyahay ilaahay waxa way musiibada iyo halaag iyo waxa way dhibaato qabsatay ee oromo u geysatay Ethiopia waxa way Soomaali cadaw ay wadatay ilaahay u siyaadiyaan leena Tigreegi marka waxaan ku sii soconaynaa hadalka Birhaanu Juula kaliyaha xoogga dalka Ethiopia marka si fiican buu ugu hanjabay wuxuuna yiri Ethiopia maanta waxay haysataa cudud ciidan oo isku filan oo aysan haysan 30 sano ay haysataa buu oo ku filan bay haysataa sidaa daraadeed wuxuu yiri waxaan u sheegayaa wadamada isla waxa weeye ajendihiina khaldan soo dhaxmarsada jabhadaha Ethiopia ka dagaalamay idinkii jabhadaha ay soo raacdaan buuri waan yaani wuxuu yiri waan idin xireyna dhulkaan idin la sameeynaa buuri marka yaani Abiy Ahmed Birhaanu Juula aad buu hanjabay intaasana kaga imaaneena hanjabaadiis aad weyn bal aan aadno waxa inoo soo socda qodob ah dalka Eritrea iyo hanjabaad laftiisa ka soo baxaysa iyo baasha caalamka oo baasha caalamka u sheegtay Eritrea inay ka baxdo wadanka Ethiopia waxaan ognahay dalka Ethiopia waxa ku sugan ciidamo ay leeyihiin dalka Eritrea waliba kuwa kale hadda lagu soo kaxeynayo muran qolalkum buu hadda keenay muran xoogna uu ka dhaxeeya waxaad moodaa Eritrea lafteeda inay qabsatay ba Ethiopia sax ninkii afi la dhigi jiray dibtiis waa la qabsaday waa la haystaa maxaa ajendada mucaarad soo dhaxmarsan waa la haystaa ajenda la soo marinay wadamo daris hanjabaad waa af sax laakiin gacan baa loo baahan yahay waa noolahay ogaaday weeye fagaarahan muxuu ah Meskel Square ee magaalada Adis Ababa ku yaala waa tarbuunka Muqdisho kale moogtaan
ماشي إذا ما وخصوصا من الإمigration أنت اللي قاعد ميلك تعلوه يدي سوامرك الأحمر هاي أدوا حنا وقبح متى توي ذي محوها بس أسكن عم بيقلا ذا أدي سوا حف د د دافير ضدك كل جيمر أيه كبح ماشي هذا إذا ما يكون قاردين هين صح مرك يعني وحوي أبي أحمد يبرهان وجوله وحوي أفرق أن تعلو وحوي إن ويصابن ديجان ما عملنا ويصابن ديجان حوجات تانجيو وحوي كيت كملترين ويصابن ديجان مرك وحوي وأنا الله هاي هن اللي أوجادو ما كان كي يجي توب ونول يهاي وقاعد أيوة يتطور معايا وحبك من جروح حس صح ويجي تكري صح سي أصو قلنا ويدح فديا صح يقبل حنا وكوكري وياي صح تبرنا هو وكوب حيو صح خلك بيدح فديا صح إيه وحبك لو جرت والغص أورنا هيابا صح مركا إني نحوك على أي إدكسان أما وده هذا اللي كوب حن مويني صح فرت رجس حلاط ضد وعدك تاي وعدك تاي بالخضب هو نص ولا من دوناي وحن أدي ربنا صح إيه جبهة لو يقان أولا أولا صح لحتى هذا عرعر حوجن بيوضح أي لصو بحر ها صح إيه مركا markii liba xidhiidhu ay isdila hayaan ama wax Allah isaysto sax baa ruuxa dhamaartay waxa liba wax dilay sax qaybta dan waxa jirnaa dhinac bu kacuna sax neefka guurtu ku dhagan liba xa guurtu ku dhagan liba ay qor in cunaha ku dhagan oo dhig ka cabay qaar ka dambe waaba soo kacay futadu ku cunay maanta sax calaash la qisirdin sax oolo markaa waxay sayaa wadamo kale jafadan maba ar waxaan wada dalka Ethiopia sax oolo ma arko oolo markaa waa runa maadaama ay oromo yihiin waa dhuga abiibey qaar ka dambe ka cunahay ee calaash laga sariya hatta oromo mugtibrahan u juula waa oran أبي علوش كسر ريدايان صح كذا البي أوفا كا برجعه كعون عيان ها صح مركا أبي مش هو ضمك له أما جاب هذا حك حك بدن أيق ولد قالوا كوزي جد صح كل با أيضا بيملك ويرهيان كل با حك حك بوليس يملك دلعيان صح قاعد يبي يجيبه هيان صح وح أم بي أيق نبات الجيس يقول هذا وحبا كذا نبريها وحيودين أفضوب magaalada markay ii tuulo soo dhacaan qoysaska labadan oo dhanba afdu qoyska dhanba afdu baa yaan markaas waxaan hal milyan birba ka rabnaa gool koray waxa ka tagay magaalada intee imaadan dadka dhaqaalaha haysta ee fursanayaan way u soo dhacayaan qoysaskaas oo isugu dhayeen waa laftoobi meel aan lag arki karin bay geeyayaan markaas waxaan leeyahay lacag waxaan u baahanahay hal milyan oo bir qofka u yar 100 kun oo bir bay ka qaataan 500 kun oo bir marka taas waxa ciidanka dhaqaalaha looga dhigayaa taas loo dhaqayaa waxaas ku nool marka oromada faraha badnaad baa suuq u gashay ama kuba lagu dhigay waa janjaweed ama buku xaram goor oromiyey ka jirta weey balnoodul marmaanta gaadiid bay gubeen balan maanta gaadiid ay leedahay dawladda Ethiopia hay'adda waxa weey caafimaadka loo yaqaan Ethiopian Red Cross Society gaadiid ay leedahay ayaa waxa weey ciidamada oo la heleen weyn oo gubeen magaalada qabsadeen gaadiidkaas waxa weey xarun yaalo yimaadeen way wada gubeen hadda dadka way arki karaan sawirada gaariga hartoobyada guban eedin muuqdo way ma fahantay marka een muxuu ahaayay een ola marka waxa yani ciidamada ay leenays new police oromada ay leenays maamulka ay qaxinays dadka f duubanayeen hadda waxay ku dareen hay'adaha laan qeyrta cas oo waxa weey awl waxa weey jabhado waxaan weyn een colaado jabhadaha iyo military guba iyo meelaha isku haysta waxay goobaha dagaalada ah hay'adaha hay'ada laan qeyrta cas lama taabto red cross loo yaqaan sax ما فهمت لما تعمل جرد أول أمر كهذا وحوي عداودي لقنا حماة إلى صبح وح كم إذا هاي ذي لان غير تحس حتى شقالة شقالة هذه هو الوضع نذل يباور تدبر الجبان عشتارد إنه الجبان دوي كيال شقالة ما لنا يعني ولا أنا شقالة شقالة هو أمر كي باور تجبين شقالة هو عري ما فهمت ماشي أمر كي يمدان وحوي قف كي لا لنا ويفضو بتان تذكر اللي هو يغنى ويسأل أرمان موتة خويسس كلا لنا أرمان بيفضو بتان مركا ola waxay la soo baxday dardar iyo arcar hor ay la soo baxday galbeedka waxa way oromiya iyo goolka waxay waleega zone waxay ka wadaan dagaalaan caadiin u ahliye ka wadaan waxa laga yaabo kolonyo dhano ma kala kanyaa uu socotay macal oraaladoodii macal taangiyadoodii inay dhulka la simaan ba laga yaaba ma aha yani jabhada oo nala fe isku ordayso kala ma ola jab dharbaaxayn aan caadi ahayn ay military youtube u geysataa laakiin abi ahmed wuxuu marhaba iyo ibrahim juula inay sheegaan waxa way internal problem kooda jabka gudaha iyo waxa way dhibaatooyin gudaha ka haysta Ethiopia inay sheegaan marhaba faanaba way ku hordayaan maxaa ku arkay faanadi halaan ku sheego faana nimanka dhulka ay joogan ba ka baahsan oromiyo dhan bay nimanka oo la joogan oromiyo dhan oromiyo goolka macaradu ka weeyay tir ahaan faana way ka badiin ba la oran karaa inkasto faana amxaara faana wada noqotay waana hadda oran kari yani faana iyo oola faana oola badan hadda ma oranay laakiin awl hore jabhada mucaaradka amxaarada oola ka badan jirtay oola waxay ka dagaalamaysaa min mooyale ila waxa ka dagaalamaysa gobolka maxaarada gobolka si ma faan meel kasta ka dagaalamayaan adiso korkada way joogaan sax marka waxay bilaabeen inay aanu baawurta caafimaadka iyo haydeelan qeyrta cas inay laayaan bay laayaan oo guwaan bay bilaabeen waxa ka horeysay wax kambaniyo waxa weeye hawl fulin kara nimanka waxa weeye macdanta baari jiray in la yarqaa jidadka ku dhisay shiineyska injineerada gidi way af duubanayaan injineerka shiineyska waxa uu buundada dhisay majid ka dhisay way af duubay markaas ina hal milyan dollar baan rabnaa
isla markaaba dawladda jeena way shiinaha way inay u shubto Ethiopia shubays wax indha yar iyo wax cadaan oo tii kale meesha wax ka shaqeeya ma jirto 429 waxa way wargeysada Ethiopia lagu soo qoraa meel kasta ay taala arintaasi qof kasta oo abiye laakiin saamu fiirnay abiye saamu fiirnay abiye indha ma ka fiirnay abiye wuu fiiriya wax la dagaalamay mu iska dhay marmarba waxa inta ciidamada loo diraa la leenaya oo hadana waxa weeye waa oromo la xijaal ka haysa waa raasamaad waa dhuxul oromo u xabaalan weeyaa hoosta ka seen hoosta ka siiya iyo gaadiidkii hubka aadoo weyn bal aan aadno dhinacay Eritrea waxa lagu baaqay in ay dalka Ethiopia sax oo xog ay ku dhex joogto sax hadda si kale kuma joogto xog bay ku joogtaa sax inay ka baxaan sax gobolka waxay ahayd gobolka xaaradana qayb ay ka haystaan sax gobolka Tigreedana dhinacay ka haystaan sax si waagi Tigreey u soo galeen waxa kale haystaan dhinaca Anfartana gobolkana qayb ay ka haystaan sax waxa soo dhan waa laga dhaxsaari waa sax duqi abiyahana wuxuu ku kari waay hadal iyo iga baxana wuu kari waay sax marka beesha caalamku u dirsay qeyladan mid iyo yurub iyo qaramada ka dhaxabaaday uu ku dhaxabaaday sax nimankan iga qabto dhahay bal iga inaad dhaafin kartaan isku day sax intaana dagaal aan ku qaadin sax dagaalkana waa hanjabaad kuma qaadi karo wuu cabsan sax wuxuu og yahay inuu la dagaalami karin ba oo ay barqan ku tumanayaan ilaa waan in calooshiisa la qufan haye because military-ga dagaalami laha sax awoodda banaan jiray Ethiopia sax maba joogaba sax bahal dhulka qodoto la dhaho oromo ayaa joog kullu loo raaci jirto kabala aan sax yu meesha ciidan ka dhigtay sax tababar lix bilood oo uu sii yaa u dagaalay markaa xabadu markay dhaw dhaw barba maqlan waa dhig joojin waa saddex bilood aadi xabadu markay dhaw dhaw halkan dhaw oromo dhigi oo yaala eerkan futaday hugoonayeen dib ay soo xarari abiye wuxuu leeyahay wadanka Ethiopia ee baaburka iyo awoodda lahay Afrika ugu xoog badnaa ha ceebaynin dagaal ha qaadin afgun ka hanjab markaas waa hanjabad kelyo wada una hawada iyo qalbo iyo gantaalo uu soo banaadhig laakiin aad talaabo qaado magaalada laga qabsan baa lagu qaaday dadku ma bay maanta arintaas muxuu ahaa warmurtiyeed ama baaq ay soo saareen midowga Europe EU nimanka loo yaqaan baaq ay soo saareen waxa ayna sidoo ugu degdeg badan ciidamada Eritrea ee gobolka Tigray Ethiopia guud ahaan ku sugan ama xaalada Anfarta ee Tigray ku sugan waa inay si degdeg ugu la baxday dhahayn iyadoo fuli yani ayo shuruucda caalamiga ah oo gaansan iyo anagoo tixraacaynay dhahayn qaraarkii ka soo baxay golaha qaramada midoobay ee loo dhayay ee ahaa yani Ethiopia inay waxa way Eritrea dalka Ethiopia isaga baxdo sax ma fahantay iyadoo la raacayaa ila habraacyada ay qoreen labada gudiyo xuduudaha u qaabilsan Ethiopia iyo Eritrea waa la raacay dhayn oo yani qodobada ay ku heshiyeen laba gudiyo waxa jirta u qaabilsan xadka Eritrea Ethiopia ma fahantay gudiyada marka waxa habraacyo iyo qodobada ay qoreen baa jira qodobada marka waxa xagga Ethiopia way ka fuleen xagga Afrika way ka fulilayeen Eritrea xagga ay ka fulilayeen waa Eritrea wuxuu leeyahay Afrika wuxuu leeyahay أبي أحمد جانس حسيني بنفط كودجي جبهدها وتغيرها يتيب في أفان وتغيرها dul koodo dulkii amxaarada Tigreeyu jooga halkaas ku taageera toobarada halkaas ku siiya yaani wuxuu ka baaqsanayaa hadhow hadii uu ciidamadiisa la baxo waxay noqonaysaa jabhada Ethiopia uu ku hubay inuu gudaha ku soo toobaro caqabadan ay kala kulmaan Ethiopia gudaha soo gali sida oo NLF markii soo galayso kala dhidhees gobolka doolo markii ka soo galayso ama Hiiraan Shabeelle mustaxil ka soo galayso Liyuboliski waxa heli jiray maxamed makalkayaga heli jiray wuxuu raa markii amxaarada mucaaradkeedii iyo Tigreega mucaaradkeedii Anfarta mucaaradkeediba saddexda gobol saddexda dowlad deegaanka ku dhaxta baraa ku dhaxta baraa oo ku dhaxta baraa si ri police Ethiopia xaalada u dhaxta baraa wey uma baahna marka caqabad marka taas ayuu ka fogaanaya teda kale hadduu ciidamisa uu la baxo oo gudihiisa uu xadkiisa uu xidho waxa dhacaysa Ethiopia haday weerar ku soo qaado in yacni waxa gudaha loo soo galo oo sida xuduudka lagu dagaalamo marka sagu xura marka siyaasada fawarqi yacni gudaha Ethiopia xishar ku toogaya ha dagaal hadduu dhaaf waxa gudaha Ethiopia waa ninka la yiri oo kale nin baa la dharbaaxay moogta markaas wuxuu yiri waraa maxay dharbaaxay markaas war waxa la isku haysto soo dhawankaaga ma aha marka wuxuu rabaa inuu dhaho Ethiopia gudaheedu Morocco iyo markasta ha ahaado dagaal hadduu qaxay Ethiopia isku dhex dagaalo dhibaato iyaga ha dhaxdo ka dhacdo ka dhacdo ma baad marka baaqaas waxa soo midan waa nin dhibadan midowga Yurub baaqaas soo saaray qaramada midoobay anaga raacay inay dhahayn qaraarka ka soo baxay golaha amniga qaramada midoobay ay baas marisay ee ahaa Eritrea inay ciidamada Ethiopia kala baxdo maadaama een muxuu ahaa ulujeedooyinka loo soo galiyay wuxuu ahaa TPLF inay soo afjaraan TPLF wala soo afjaray TPLF dawladooda ay la heshiyeen ra'iisul wasaarahoodii ba Tigray la heshiisay marka ninkan waxaad meesha u sii joogtay waxaad leen qara een waa khalad ciidankaaga la bax mu aqbalay munaasa ninkan maya ma aqbalay ma aqbalay sharubada weyn ma soo tagay ma aqbalay ilaa ajendayaasha uu telefuliyo oo mucaarad xoog badan oo meesha ku beero inuu ka baxo marro teda kale ninkan wuxuu rabaa Tigray buu waxa weeye brainwashing ku sameeyaa wuxuu dhaa Tigray waan isla nahay
جابكي نقاري سياسة ما يلقى شيء سياسة ما يلقى شيء قال الموجود مركو حرة تجري وحرة أنا يسوونا سطور ربع وو يجي سنة يسا مركي يجي ست مركو هو وين أنا هو باي أنا هو باي أنا هو باي أي مرة هو قاد ها أو بقى دايرة عوض دهرو كتر ترو هذا وين قطب كنا عوض بيا ما حكيت لك قبل كتجري قبل كتجري ومدحونها دو تجري قا كمل جاركا نقول هي وزير ذو حاوي خص ما يرى واحد ويا قانون رشاف الشغل ليه وزير برهان الشغل كيري وحوكو هذي إن أي كجابي إن محوها الشقوق اللايق مضي سواء قلنا أي كتكري فلان هنتذا محوها إن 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 قرنك أي شيء مركو على فيلا يا ليح وزير من ليح سب قلبي يقول هن لكن ليح وزير بيقول بانتهي إنه شقده وكيري وحلك وكقعده أي على فيلا هيا وحاك لوجه تقلاده قرمدي مذوبي أما هيدا حقوق الإنسان يوتيوب يقولها أمان كما تقو قرمدي مذوبي وربحين بقى لقدر يسمحوها هيد محوها يون إكس باتسكي إن يون إكس رايت إكس باتسكي يوتيوب كش غيني أي لقدر يست وحيد إن ماشى على حالة رقبة كجت حسوق أي ل كده عيبنا جول كم حارضة جول كتجرج يا جول كعنفرتة حالة بني أدمين ما مشي كجري يعني كفسي بحسن يعني يوتيوب يكسبين يجواها كسول جدا صدق هذا جول عنشان التجرج يا محارضة يا عنفرت سيدي ودك دك من واحد هين حالة ذهب بني أدمين ما وين لقى أحلاق قبته أبي أحمد عيدني سنة يكجوا جيان جوات فلاضي يا حسوق يا حد جذب جدا أي كوه يعني محوها صدق هذا جول دك دقيني شعبك مركا يوتيوب وحوي جقبة كتاع duwana way kala dhaqaaqaysaa duwaleed aad weyn aad weyn dawdayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaa qodobada wararkeena muqaalka sheergareeya asxaabtiinana la wadaaga